सुने गुनी सुने गुनेबा दिगर खुशी होती مكان على قاعد قوت كسبني كني ذي سجاني كني با تلاقي كرانو كوشي هديني dadweynahan isugu soo baxay afaafka hore ee xarunta gobolka Togdheer isla markaana socod lagu ku soo maray wadada weyn ee tagta gurigi laga dhawaaqay Soomaaliland ayaa halkaas waxa ka gaar ah hadlay barasaabka gobolka Togdheer barasaabka xigeenka gobolka Togdheer maayirka degmada Burco maayirka xigeenka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ku hadlayay afka mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo dadweyno kuwaas oo hambalyo u diray mas'uuliyiinta kala duwan ee xildhibaanada UK ugu dambeyn tiro kumanaanka ka midka shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Burco isugu soo baxay halkan ayaa socod lugo waxay ku soo mareen wadada hortagta guriga laga dhawaaqay Soomaaliland halkaasi oo ay socod lugo ku tageen guriga laga dhawaaqay 2019kii Jamhuuriyadda Soomaaliland subaxaynu sugeynay inaynu halkan isugu nimaadno runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada qaybeeda kala duwan ee is soo xilqaamay ee qarankooda is soo xilqaamay ee madax bannaanideeda is soo xilqaamay maanta gartay inay cududooda muujiyaan ayaan aad iyo aad iyo aad marka hore ugu mahadcelinayaa marxigtada maanta munaasibadan waynu ka wada dhareegsannay waxay daaran tahay munaasibadani maanta waxay daaran tahay waxa weeye inaynu u mahadcelinno baarlamaankii UK ee qadiyadeenna ka dooday ee shacabka iyo adduunweynahaba gaarsiiyey ee u sheegay inay Soomaaliland tahay dowlad madax bannaan dal isku filan oo maanta u baahan in la ictiraafo maninta minist isfaaraya finis foreining somaliland foreininger somvillhar from adamska yoba hot otog froga fiska xika har rabot yalamri wahooyadii somaliland afwalba kugu dadayna waxaan leenahay adduunku ha la ictiraafo Bonjour, la communauté francophone en Somaliland, en Afrique, en Europe, partout dans le monde. Aujourd'hui, nous sommes en Somaliland, un pays qui existe depuis 30 ans, mais encore en recherche la justice. aaminsan ee somaliland wax ka qora waxaan kaga tagayaa gabaygii abwaankii weynaayay abwaandheeg allaha caafiye wuxuu ni dadka xasuustii caqligu xaaxiya inay dhimatay oo xiskii wax kala sooci jiray uurka ka xumaaday waxba yaanay raggii xeerin iyo xoolihii lumay guryahan wada burburaan weli la xayndaabin oo aan dushoodaba la dadin xalay ka soo toosay ee saaka xamar doonaya muxuu ku xiisayay allahu akbar soomaaliland ha guulaysato soomaaliland ha noolaato waxaanu mahad ballaadhan u naqaynaa oo aanu u bogaadinaynaa baarlamaanka boqortooyada ingiriiska ee hor keenay dooda ictiraafka soomaaliland inay ka doodaan aad baan ugu mahadnaqaynaa waa hooyadii soomaaliland marka soomaaliland la yidhaahdo burco la xasuusanayaa burco waa qaranka qarankuna waa burco maanta waa axad waxaynu keligeen u xusaynaa inaynu muujinno inaynu innagu dalka dhalay sida aawadeed innagoo og cid kasta oo soomaaliland joogta burco iyadaa kaga xaq leh dalka taariikhda ay ku leedahay soomaaliland ka hor waxaa ka weyn taariikhdii ay ku lahayd intaan gumaysigii ingiriisku imanin ka hor markii uu inala joogay xilligii gumaystaha iyo kadib dowladdii rayidka ahayd ilaa tii milatariga ahayd ilaa tii aynu ku dhashannay soomaaliland aynu iminka inagu samaysannay ee soomaaliland ay burcooyadu cagaheeda ku taagtay marka labaad inagoo og inay xaalad daran ku jirno inaynu abaaraysannahay in dadkeennu ay maanta dabaalaysan yihiin haddana waynu ka adkaysan kari weynay inaynu maanta keligeen inagu dadkeenna u sheegno
إنه نقرن كي أينو تجني أي نانك هرينين إلى أينو قارسينو هل كايل لدونينو تاسوا مدح بناني ما لي فرحات وأين مركو وراي أينو مهدنق أينو تجدينا عدك استوى بالي نوك شيء وأيو وريان برلمانكا حبنا برلمانكا إنغريزكا تشيف ويليسون وهو قامنا أيو وحنو لينا هاي آديات بعض ما تنتهي تذكرر سومالي لأن رنتي وحوية تدا بالك عليا ودرك إساسيدا لقوق ما هد علينا أيو كويرر سومالي لأن كودا سيمان تعفرت الوقضود أيكو على يبا وديارا سومالي لأن لو بقي ما أيو مدحوينة ما رنتي ولا ما تنتراها ديكي سي دعان كي سي النفتي سي بوهر إمام مدحوينة هو سومالي لان لو بقي ما يمانتا ما يسو إذو كنا وحبة ترسل ما يسان انتا عين قاو شقين سان سومالي لان مذبو هو يدي سومالي لان وماشي لك غدا واقي وحيرو تيبو قلت لي ماتا ونو وصو بيق لي إلا إنو قبل الله كلا كم وغلو ورسوسا ماها الله أكبر الله أكبر وحرمه بريان إلا أو ماد علينا برلمانك إنجليزكا أو رنت يقصوا بيك بي وقت يسي إلا يكونت كالدولان قرن نبال سومالي لان ما تو يقصوا بيك أنتي وقت يقيد أي أكتاي وحلينا هاي سومالي لان الله بغمايو هرايا يوسف عريسا سومالي لان سومالي لان سومالي لان إذن من نولادا ما أنت رنتي ومالي وين ومالنا برعيس موجسي ومالنا موجسي انت ايدير تهي سومالي لان ايو كنا واقستي حرنمدة سومالي لان دي موسرا ونقشدي حرنمدة لقنا واقستي سومالي لان انت ايدير تهي وحكمدة لقداها كلا قديسان سيادي سقصه بحدين halkan ayaa socod lugo waxay ku soo mareen wadada hortagta guriga laga dhawaaqay Soomaaliland halkaasi oo ay socod lugo ku tageen guriga laga dhawaaqay 2019kii jamhuuriyadda Soomaaliland nuux maxamed abdi telefishka badaas burco